hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga xirsi Cali Xaaj Xasan oo maalmihii ugu dambeeyay ku guda jiray safar ay ku dardargelinayaan hawlaha shaqo ee xisbiga wadaniga ayaa gaaray deegaanka ay ka mid yihiin xood xayira ilka cadays balli rooble warta beele ceelere iyo degmada gabagaba ee gobolka Togdheer iyadoo si ballaaran taageerayaasha xisbiga wadaniga ee deegaamadaasi ay u soo dhaweeyeen waftida uu hogaminayay hogamiyaha xirsi Cali Xaaj Xasan waxaana ay sheegeen in ay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga wadaniga shan boqol baa loogu ballan qaaday nalaga qaadi jiray shantii boqol waxaanu ku rajaynaynaa haddii wax naga tagaan oo konton naga tagaan oo afartan naga tago wax ka badanaan naga tagin waqtiga yar ka haray doorashada waxaan u fulinaynaa dhaqameedka iyo sida aan hawlahayaga u xalinaynaa waxay noqonaysaa tashkiil arti kordhinaya waanada waxaan u filaynaa intan maahaana inta yar naga maqnayn lagu soo biirto soo saa maaha hal shantiiska jooga jow ha ka warwarina otra ha ka warwarina oola ha ka warwarina soo baxa ha ka warwarina kalsoonida ha ka warwarina isu geysta anigu waa ku hadlaya afkii tuulada Ilka Cadays ku soo dhawaada hogaamiye deegaankiina Ilka Cadays ku soo dhawaada dhammaantiin waxaa laydinka doonayaa cod horena waa ballan qaadeen caawana waa laydinka doonayaa ballan qaadaan wadaniga maanta mucaarada lacagtii baanu ka qaadanay waa naloo dhisayaa waxaan leenahay codkaygana waanu siinaynaa idin siiyey isagaan meel ba haysan dee codkiina siiya oo dee diyaar bawtiin oo siiya odaygii cid buu ku wareejiyey xilka somaliland wax yarad loo bixiyo ka weyn qaranimada somaliland wax yarad loo bixiyo ka weyn cidna la yarad looma siin karo marka nuloba caqligaaga dee ka shaqaysiiyo cidda dani kuugu jirta wey raac annaguna haddaanna deegaanka ugu feediyo iyo degmada gabagaba waxaanu codkayga siinaynaa oo la soconaa wadani xisbiga waxaa gabagabadii halka ka hadlay hogaamiyaha xisbiga wadaniga xirsi Cali Xaaj Xasan iyo siyaasi Muniir Axmed Ciqaal iyagoo taageerayaasha xisbiga wadaniga ee deegaamada ku booriyey inay 13 bishan ay codkooda siiyaan xisbiga wadaniga waxaan halka u maraynaa insha Allahu Ta'ala inaanu dadkana ogaano xaalkiisa codkana weydiisano waxaanu u qabanaynaa inaanu sheegno mustaqbalka marka dowladnimadii timaado waxaanu ku talagelaynaa oo insha Allahu Ta'ala halka ka sheegaynaa inaanu wixii wax qabad ahaa biyaha insha Allahu Ta'ala sistemkooda waxaanu ku kordhinaynaa inaanu ka shaqaysiino beeraha waa insha Allahu Ta'ala waxbaanu ku qabanaynaa wixii ahaa adeegyada bulshada dhammaantood waxaanu ka qaban karaa wadanoo saaxiibaan ku qabanaynaa isbeddelka noocaas ah wadanuu taagan yahay soo codka sii maysaan wadan insha Allahu Ta'ala waa kuwa xidhan xafiisyada dowladda Soomaa soo dhammaantood ma xidhna waa kuwaasoo mid shaqaynaya ma jiro markii horena saddexdaa ka dhisanba qofkii saxeexay soo halkan iyada degmada laga dhigin saaxiibaan ahaa qaar baa halka dhusdhus loo yaada degmada xisba diidana inta laga dhisayba ha yimaado ay hor yimaado ninka xisba dhisin gabagabada aad iyo aad baad maasantii sida wanaagsan ee aad xisbiga wadani u taageerteen noola qaadateen noo soo dhaweyseen odayaashiina hadda tiin haweenka iyo guud ahaan dadkii magaalada ku noolaa waxay caddaynaysaa dadku inuu isbeddel doonayo deegaankani wadani waa xisbigii shacabka wuxuu ku dadaalayaa in cid walba xaqeeda ay hesho yow deegaanka ku soo dhawow magaaladaada iyo dadkaagii ku soo dhawow codkooda ku soo dhawow maanta haddaynu guulaysano oo xisbigan wadani soo saaro waxaanu gaadhaynaa halkii aynu doonaynay waxaa kulmiyaanu ku soo saaray axmed maxamed siilaayo wuu ka tegey mar hadduu ka tegayna kiina kadeenu inagu jirto mano yow maynu soo saarayna inakeenu ku soo saaray ka tegi waxaanu leenahay kaasuunbaa maanta dan inoogu jirtaa mahad cali goodir star tv burco